الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إله بما تكلم ولا ليال إله نسوك المي عاو ميشا نسوك كاني حفلة دان قيمها بضن قايها له وحان إله كرجينا رقي صوت قبل قابيي وفي آذن أبوه الرأي إن إله ميزان حسنات من إله وقدر مروا البوليس كوي ماذا وخير isku imaanshaha daatadiisa khayra kelimaad badan baa igu horeeyay waxaana ay ku fiicneed xafladdan ay ku fiican tahay inuu san ahayn qof hadlaya dadku dhageysanayaan ee la rabo inay dadka jaaliyada iyagana waxa ay hayaan wax badan baa ku jira oo cilmi badan baa ku duugan faa'iidooyin badan bay hayaan inay nagala soo qayb galaan oo ay iyagana waxay hayaan aan anaguna dhageysano ayaan ugu talagalnay marka alxamdulillah ilaah baa iska leeyahay insha Allah waxaan rajaynayaa inay مرك دنبنا أي وح بدن وما دام يعاو بداية انتهي إنه خير بدن ويماده تعليق بدن مجرؤ أو ده كل آدي آد بيوفي عن فرقرات كي بهري ورنتي منهج كي لابا هنا أو يدي ديلو يدد كإن خير لوش يجو أو الدين تون أمريس إيو إن للرجال يصير خير كأ حمانتنا لباب إيو يدو لقى مسيح ayay maareeyay ku saleysneed kelimaadkii ugu horeeyay oo dhan runtii waa manhajkii aan rabno anaga aan doonayno in umadoo dhan imaanta ku dhaqanto muslimiinta meel walba joogan khayrkuna markii la helo taas ayuu bilowdaa ha ahaato gobaygii Sheekh Axmed ha ahaato kelmaddi wanaagsaneed uu noo soo jeediyay walaalkeen rixlada fiican soo galay ijaabiyadka badan ee wadanka ku jira nooga waramay maxay ahaato ama ha ahaato kelmadii kale ka horreeyay yani kullu waxa ku tusanaysa saan rabno inay ahaato habeen dhaw markaan meeshan ka hadlay waxaan iri Soomaaliya waxa u soo socdo khayr badan wal iswaydiin kara xaqiiqe maxaa ka key xaqiiqeent tabaan sala socotaan laba arin ba way cadeynaysa arintaas ta koowaad horta waxa la yiri dawamul hali min al muhal إن حالات ضد كدا إيمان مستحيل واي إلهي سنة ديسة كمان بدأ ولهذا القرآن كبر كافير سوحة أركيسا لقد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وابهن ضدك نعموين كلاه ونعمي وحي كور رمايان متقانا ضدك كوهر نباتة دي سومري كوي لو نباتيين وحي كور رمايان خير كبدناء كجرين مركا إن الدوام الحال هذا مرنا معقول ما سوماليا مركب دبك اي سو مرتي هدا وحا لغاري وقتي الهي هو بدل لها سننت الهي كونيه كم تهي كو تاسنا اشارات كده ايدن كاب اندينا كو اركتان عالمك اسبدلا كدعه هو اسبدلا مصادر مصادرته يو قودنا وي كلا وي غورتا مربا ميل بي غورتا سالو سوتان بري وحا جرتي عدن نينكي تغو اهان جرينن ادويدا ميشو كو فيعنتي oo arabta khaliijka joogta iyo kuwa sham jooga ay tamanin jir iyo Soomaaliya bal tamanin jir aad ninkii tagay laakiin way isbedeshay waxay isu bedeshay kadib Lubnaan ay tagtay oo markii bartba soo martay lixdameeyihii Lubnaan ay ahayd wataqana Yurubti dadka oo dhan ninkii Lubnaan aan tagin uusan waxba ahayn ama madaxweynaha ahaada ama wasiir ahaada ama kada kadib waxa soo martay khaliijka umuman Dubai khaasatan xaaladii hadda meel kale u sii wareegaysa إن دهنا وعديه ماش ورجس مصدر القوة ماش أصعده ودريميسان تاس وامد وأه حال الداس طلبات الله سعتان أنا جو حد تخصصات كي كم ده تأويل الرؤية رؤيين كان عبرا إن الله سعتان إن بين بدر يدين كم ده وعبته إن الله جابا رياض وحي كنت سين إيسا حالة ضد كسين قندونت أما سال سعتان وحيا لب بدر أو ضد ككل عدونا رياضة لغو أجادة أو إله سبحانه وتعالى وجزء من النبوة النبي عليه الصلاة والسلام نبوة معناها إيش وحيالها صوص على يكور أنت الرؤيا جزء من 46 جزءا من النبوة عفرتني لحق كم كذا أي رياضة كم التهي إذن وحلاقي يا بقف إنه رياضة كل رياضة أي أور أنت واحد لعدونا بعد فترة وجيزة سيد سيدنا يوسف عليه الصلاة والسلام isagoo wiil yar oo riya arkay afarta sano kadib waxuu noqday wixii uu aabiis u sheegay ma taqaana kadalika riyooyinka markii ay soo gaaraan xaqiiqatan Soomaaliya waxa u soo socda wax caadi ama waxaana laga yaaba
oo arki doontaan idin kale jiilka arki doona yihiin in uu qofka Soomaaliga ah boqolaal qof uu isagu uu noqdo dad ninka ma aragtay kafiil zay sameeshanka inso jecelnahay inuusan aanan noqon sida dadka kale oo aan dadka nala nool ay ahaadaan dad xuquuqdooda si fiican u qaatay insha Allah bima annaga aan soo aragnay taasna waa mid labadaas arrinba waxay tusinaysaa waxa soo socda say noqonayaan aniga marka haddaan u soo wareego ma aragtay kelmadeeda waxaan ka warramayaa qisad sayidina yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo soomaaliya ku tabaqmaysa sayidina yuusuf wuxuu ahaa nebi nebiyada ilaahay ka mid ah oo maxay ahayd aabbihiisna uu nebi ahaa awowgiisna uu nebi ahaa awowgiis kalena uu nebi ahaa salawatullahi wasalaamu calayh xaalad fiican buu ku noolaa isagii aabbihiis iyo walaalihiis xaalad bay ku noolaayeen kadib waxaa ilaahay tusay in uu khayr badan u soo socdo oo ilaahay uu siin doono laakiin waxaa dhacday in ay xasdeen dadkii walaalihiis ahaa oo ay arkeen qurbiga uu aabbihiis u qabo markay arkeen leanna aabbihiis wuxuu arkay waxa uu ku fadhiyo wiilkan ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ee nebigana ah dabcan walaalihiisna anuu ambiye weeye iyaga laftirkooda asbaad baa la yidhahdaa ambiyay ahaayeen laakiin nebi yuusuf uu ka duwanaa salawaatullahi wasalaamu calayh oo nubuwa rasmiya ilaahay subxaana watacaala siiyey marka meeshaas waxayna tusinaysaa arrin oo ah soomaaliya nicmay ku jirtay waxay ku fadhidaa khayr badan oo ilaahay siiyey oo ah juqraafiyan oo ah maxay aheeto istraatiijiyan oo dadku dad isku wadamid ah oo isku luqad ah oo isku diin ah oo isku manhaja oo isku madhab ah khayrka ay ku fadhiyaan iyo dhulkooda khayraadka uu leeyahayna uu yahay mid aan caadi ahayn dadka kalena ay arkaan iyagusa ayna arkin ayaana soo martay Soomaaliya taabaa waxaa keentay in loo fikiro oo mataqaanaa markaas laga burburiyo nicmooyinkaas ay ku kor fadhiyaan ficlanna tabtii waa lala helay oo Soomaaliya way kala yaacday oo waa la kala baxay sidaasoo kale nebi yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii uu nicmooyinkii uu ku jiray ay arkeen walaalihiis waxay u fikireen waxayna mataqaanaa markaas ay ku tuureen god si ay uga takhallusaan qurbiga uu aabbihiis u lahaa annaga markaas dhinac waxaa meesha ah in aanan marna aanan ka fikirin waxyaalaha soo socda oonaan haddaan xataa ka cabsanayno aanan ku hadlin in badan sababtoo ah waxa aad ku hadasho oo aad ka cabsato wuu kugu dhacaa saala socotaan anaga soomaaliya aan joogno markii qabta dhacaysay dadku xumaan badan bay ka hayaan sida maanta khayrka looga hadlayo oo idiidalka ugu jirto markaas waxaa jirtay cabsi badan iyo mataqaanaa iyo waddanka oo burburaya ayaa jirtay taasna waxay bidaayo u ahayd waxa soo socda sida ay hadda hadalkan wanaagsan iyo dadka oo niyadooda dhisantay iyo dhalinyarta oo wada waddankooda ku tamaniyay ay calaamad u tahay waxa soo socda sidaasoo kale waxaa adiga marka ku saaran qisadaas aan ka qaadanayna ka shaqsi ahaan iyo ka soomaaliya ahaan inaan hadalkeenna aan hagaajino sayidina yacquub markuu arkay wadciga uu wiilkiisa ku soo socdo waxa uu ilmihiisa ku yidhi wuxuu ku yidhi markay weydiisteen inuu raaco inay wiil walaalkood raaco uu la soo ciyaaro wuxuu yidhi nartac wanalcab wainaa lahu qaala innii la yaxsununii an tadhabuu bihi wa akhaafu an ya'kulahu dhi'bu wa antum canhu gaafiluun nebi yacquub muuna ka baqayn inuu deebi cuno laakiin wuxuu ka baqayay inay iyaga dhibaato u geystaan laakiin wuxuu ka baqayay ayuu ku hadlay isla markii dibi ma cobin laakiin waxay u noqotay wax ay iyagu ay dhahaan oo sabab looga dhigto mataqaana markii maxay dhaheen markii dhiibi markii wiilkii god ku tuureen waxay dhaheen fa akalahu dhiibu wamaa anta bimu'minin lana walow kunnaa saadiqiin wajaa'u calaa qamiisihi bidamin kadibin mataqaana markaas waxay u keenay welibana toobkiisii oo mataqaanaa wou la yaabo wuxuu yidhi war dibigan muxuu ahaa oo caqliga badan xilmiga badan ee wiilkaygiina cunay shaatigiisina aan jexjexin yacni uu garanayna waxayna wax jira inaysan ahayn uu garanaya sayidina yuusuf calayhi salaatu wasalaam idan annaga waxaana saaran ka soomaali ahaan hadalkeenna inaan wanaajino si waxa aan ku hadadlayno ayna noogu dhicin maalin dhow waxaan dhegaystay maqtac aad iyo aad runtii ninka ma aqaan ma nin culimaa mise waa nin siyaasiya ma garanay laakiin waxaan ku arkay jaaliyadda meesheeda nin qadiyo keliya oo uu laga yaabo inay sax tahay inay runtahay ma garanayo dhacday soomaali dhan ku camimay oo nin mataqaanaa nin sabab ugu noqday inuu dilo kulaha soomaali oo dhan
balaayaan qabnaa waana saas oo kala nahay war qiso dhacday oo nin qaldamay oo nin mataqaana laga yaabo inuu nin wuxuu leeyahay nin baa nin dilay damcay tiirka saaray intuu been ka sheegay oo qaadigii laaluushay oo mataqaana askarigii laaluushay oo meel walba laaluushay wuxuu ahaa maaqaa ninkaas aniga ma siyaasi baa mise ma culimo ma fahmaayo laakiin keef kelmad qiso dhacday see soomaaliyan ugu madiili kartaa soomaaliya oo kheyrkeeda uu badan yahay oo mataqaanaa wanaagga ku dhex jira aan la soo koobi karin min geeskeeda ilaa geeskeeda soomaaliyan inaan ku qiyaasay qiso oo aanan inay jirto in kale allahu aclam hadday dhacda xataa waa qiso fardiya ma aha soomaalidan mid ka midinaysa maa xaqiiqatan marka waxaan ka wadaa in horta hadalkeena la hagaajiyo kadib sayidina yuusuf calayhi salaatu wasalaam waatii uu arintii uu mataqaanaa ku dhacday waxay u noqotay kheyr oo mataqaanaa wuxuu galay ummado kale wuxuu faa'iidaystay waxyaalo badan wuxuu mataqaanaa uu u noqday dhibkii ay la dooneen walaalihiis wuxuu u noqday mid u khayra saa la socotaan soomaaliya dhibaatadeeda waxaa ka dambeeyey iyada hala isticmaalo laakiin jiiraan ka dambeeyey waxaa jira oo dhab ah in dad dowlado annaga nala jiiraan ama xagga badda xagga naga xigta ha ahaado ama kuwa dhankaa kale naga haya ahaay inay ku dadaali jireen soomaaliya inayna marna ayna istaagin oo dad xataa laga yaabay inay carab yihiin oo walaalaheena limaa ay garanayaan khayraadka ku jira batroolka ku jira ay ka baqayaan in haddii soomaaliya ay kasoo bax ay kasoo loo soo saaro ay iyaga dhib ku noqonayso waxaana aan la fariistay nin ka mas-uul ah batroolka wadamada khaliijka waddan ka mid a oo ii sheegay inay iyagu lacag bixin jireen si ayna soomaaliya aysan uga soo bixin sababtoo ah waxaa jirtu yidhi waa dhab arrinta jirto ah batroolka waa sida mataqaanaa biyo oo saliid ah oo dhulka hoostiisa badda hoosteeda saa u mara marka soomaaliya way ka hooseysaa wabitaali arrinta arrin jirta waa yidhi markii meel laga qodo meelo badan wuu ka naqsaamayaa nooc saasoo kale calaa ayin soomaalida dhibkii ku dhacay way baxeen qaxooti bay noqdeen marka hadda adduunyada fiirisid waa la yaabaysaa way faa'iidaysteen caalam kale ay soo arkeen maxay aheeto waxbay soo barteen qiimihii waddankay ogaadeen khayray u noqoteen bixiddii ay ka baxeen waddankooda laiskugu dayaa loogu dayaa inay ku baaba'aan dadkoodiina way ka war heleen oo intii la rabay inay inta soo hartana dhintaan inta baxdana ay meelahaas ku baaba'aan bilcags intii baxday waxbay soo faa'iidaysteen intii gudahana way anfaceen malaayiina dollaaraad ayaa ka soo baxa dibadda waddamada soomaaliyana soo galaan oo dadkii ay ku nool yihiin oo waddankii uu ku dhismay oo dadkii ay ku fiican yihiin oo nin walba qoyskiisi iyo reerkiisii ayuu ka haya walicadi waxaa laga yaabaa dadkii dibadda u soo baxay inaynu waxba dhisan laakiin dad bay nooleeyeen berigii hore intayna qabta dhicin ninka khaliijka soo aada laba sano isagoo joog guryuu ka taagan jiray madiine iyo xaafadaha cusub laakiin hadda ninka dibadda soo aada wax ma dhisan karo sababtoo ah dad buu biilayaa dad buu wax u diraya berigii horele waa la dhaqnaa dadka hadda guryaha dhisteen waa dadka intayna qabta dhicin ka hore dhisteen way yartahay inta dadka inta dambe guryo dhistay ama wax hagaajistay laakiin waxay nooleeyeen ummad bay nooleeyeen oo waxbaratay iskuullada laga waramayo kuu sheegaya dad baa lacagta laga ka bixiya oo dadka dibadda jira ah oo jaamacada dadkii markii maaragtay dadkii ay lacag usoo diraan jaamacada loo baa jaamacaddii baa ku dhisantay dugsiyadii baa ku dhismay iskuulladii baa ku dhismay yaa dadkaas wax ka bixinaya soomaalida dibadda jirto khayr bay u noqotay marka bixiddii ay baxeen meel alla meeshaa tegtid waxaa arkaysaa soomaali waxaan tegay new zealand waddan la yidhahdo oo aakhira dunya adduunyada meeshay qoraxda ka soo baxdo new zealand waxay ka kooban tahay laba jasiir jasiiradda horaan tegnay soomaali badan baa ku nool imaamyadu waa soomaali dadka maarag soomaalida aad baa loo jecel yahay waa ka tagnay waxaan tegnay jasiiro kale oo dhinaca qorax ka soo baxa jirta christchurch magaalo la yidhahdo waa magaalada adduunyada ugu horeysa ee qoraxda usoo baxdo dabcan magaalooyin ka horaa jiro lakiin magaaladaas waa magaalo weyn oo christchurch baa la yidhahdaa magaaladaasaan tegnay masaajidka ugu horeeyo ee adduunyada allahu akbar ninka yidhahdo waa nin soomaali ah masaajidka imaamkiisa waa nin soomaali ah ninka markii adduunyada qoraxda soo baxdo allaahu akbarta ugu horeeya yidhaahda waa nin soomaaliya dabcan qoraxda xagga kasoo baxaysaa way soo soconaysa ela dadku caalamka ay kusoo tukadaan faa'iiday u noqotay dhinaca kale badda xagga ka marnay waxaan soo tagnay maraykanka san diego masaajidada jooga waxaa waaye waa a'imma soomaaliya dadka waxbaranaya askarta booliis ku jira dadkii soomaalida ee soo baxay waxay noqdeen way faa'iidaysteen kamaa sayidina yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu dhibkii loogu talagalay uu faa'iido u noqday oo uba wajada mulkan mataqaana kadalika arrintii bixitaankii soomaaliya ay soo baxday
faa'iido u noqday sharqan wa gharban ayay tageen waxay la soo noqon doonaan wadankooda la soo noqon doonaan fawaaid waxay la soo noqon doonaan maxay takhayraat waxay la iman doonaan waxbarasho طبعاً ها ها تلقاها كلا دوها للي ما هذا لكن لقاها لفتر كذا فائدة نقول دون إن شاء الله سيدنا يوسف عليه الصلاة والسلام كذب مركي وتمكني محا مركة لا لا محا داعي إن ضدك سجى وتان لها مركة إله وحنوفره أما سان رجيني إنه أرك دون تان دينك وأرك دون تان سومالي أي معركة إسمه شو وخير بدن ويماذو إن سيدي سيدنا يوسف عليه الصلاة والسلام وغرد غمي الله ورد غمي الله ومحوسم سيدنا يوسف عليه الصلاة والسلام أولا تقاضى عن الكلام وحيل لها وكسي جيستي وتعامل بالتسامح صمال هذا مركو حلوب باهي هاي إن يكون غمان لبا أرن هذا لضح حن إيه ورورية إنا لكور استاجن إيه لدافو وتقانا أو لقى قدبو صمال هذا وحيد رادا ركو حاقوحن عيل كما كوري iyo yaloosh islaaciyaan Soomaalida in marka noqdaan labadaas inay ka baxaan oo aynan ciil kama kor wixii soo maray inay ku noqdaan wax adi hore ku qaada ayna ku noqon wax ku istaajiya maxaal igu sameey maxaal igu dhuftey baribaaninkaas ay igu sameey rehebal baasa iyal in laga gudbo oo loo gudbo tasamuh iyo mataqana iyo isafin iyo istifada min alkhayrat khayrat kale faa'iideys sida sayidina yusuf alayhi salaatu wasalam oo labada ugu dhaqmay محو إسكت قاضيي هذا الذي لهايين واتو إسكت دافي قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون هرتي سيك لها اللين لكن وحيكوها اللين مون هر استاجن ما نكو قبسان إليك ما حد ولقيس لكن حد أن أب ولا الكيس نحبو حدا ونبي يوسف عليه الصلاة والسلام إذن ماشا وحال الرباء إن ضدكو أي هذا الكحن كبدبان أو ينكر استاجن oo aanan la noqon dad ma taqaana dad xumaanta uu ku kor istaag maanta hadii xumaan laga sheekeyo xumaanta badanays wanaaga markii laga sheekeyo wanaaga badan ma taqaana marka kow at-tasamuh sidna yusuf alayhi salatu wasalam muxuu sameeyay markii uu mulkiga imaadeen horta mid laba arin buu sameeyay horta uu cafiyay iyaga walaalihiisii god ku tuuray uu cafiyay waxbana kama sheegin وحيري لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين إن إسأفيو أو الاستسامحو أو صمالي إسكسو الله بطو أي مهمة أما قدبت هلا جوغ أما قدها هلا جوغ سي أي أي أسور تقشو إن أي وحا إلهي سبحانه وتعالى وضدك سيي لو غفا إليستو قصة وعبرة عبرة إنا كقالنا مركة التسامح وأصل من أصولي ما تقانا أي وحكوها جاجان وضدكن إسكو قبسدان إن لكور استاجن حمانتي لصور دافي وحكود عدينا يتاس والدليل أسيدنا يوسف عليه الصلاة والسلام مرك ضد بانت وحاليا با إن كشي كينا يان وحيالي سومري أما حمانتي دعدي أما وحياله لقيا با إن ضدك صور دحكل دحمرين هدي لدوني إن وحجاجان وإن تاله الماما سيدنا يوسف عليه الصلاة والسلام markii uu walaalihiis ay u soo noqdeen oo u yeeray oo yiri ituni aabihiin iyo idankaba ii imaada oo masar ay ugu wada yimaadeen oo uu soo dhaweeyey ayuu wuxuu damcay inuu ka hadlo nicmooyinka ilaahay siiyey dhibaato soo maray laakiin nicmooyina ilaahay ugu bedelay wuxuu yiri waqad axsana bi ilaahay waa ii roonaaday id akhrajanii min assijni markuu iga soo saaray jeelkii la igu tuuray ولماذا وحي رادين سيدنا يوسف جالبو قالي لكن وحكو هرئيسي قد لغو طوري وقود احد عاي وقودك إيا جالك كي وين نعم وين قودك هدي لغو طوري وحبين لغا قدتك ومساسلي وبلايلي وقدي مشا رسميا ذاتك قودك غو طوري ويكو ديلين مقارن إيسا لكن حبسي وامل تدكو لجوغان وعنت لغو سيناي دولت كاور هيسو صبح قلب عشو عنت قدس قريح عشو أدهليسي محو أقال لي حدي إنو الشيغو نعمدي وينيدي إلهي سيو قدك كسو بحيي وملكي سيي محو أقال لي حدي أقوار رمي نعمي يرو حبسي أقوار رمي وحو إلا لنا يا باليري قلبي ولا ليس سببتو هدو إرادو وق إيغو هرفر إيا وقد أحسن بي إذ أخرجني من الجب وإي أحر مركو هدو إيغا صوتو إيغا صوت بحيي قدكي
hortiisay fadhiyaan waxay leeyeen qalbigoodi u kala jabaya anaga ku tuurnay wali ma xasuustaa dibki aan soo marsiin idan uu ka leexday nicmadii weyneed wuxuu u leexday nicmo yar oo macna lahayn sababtoo ah qulubtoodu ilaalinay in qulubta ummada la ilaaliyo oo ma aragtay dhibaatooyinka iyo waxyaalaha dadka la ilaaliyo oo lagu dhaqmo tasaamux iyo ka leexasho laga leexdo la ilaaliyana sida ay qulubta dadku isugu soo dhowaan lahayd aan la kala sii fogeyn siyaasiyiin ha ahaadaan ama ha ahaadaan dad culimo ah ama ha ahaadaan dadka caamada ah ama ha ahaadaan dadka fanka ee gobayada iyo heesaha samaynaya inay ka warramaan wixii dadka isku keenay ooyna ka warramin wax dadka kala fogeynayo oo sii kala fogeynaya oo qolka la isku keenay sida sayidina yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu uga leexday arrinta weyn oo u yimid arrinta yar uu uga warramo taqaana sidaa darteed marka walaalayaal arrimahaas markii lagu dhaqmo waxaa la helayaa in uu ay ummaddu ay hore u dhaqaaqdo ilaahayna subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa ay ku soo degaan markaas wanaag badan loo baxo oo uu ilaahay subxaana wa tacaala uu dabcan sunanta ilaahay ay ka mid tahay hadalka niyadda iyo ficilka in la hagaajiyo hadalkaa kow ah hadal fiican lagu hadlo niyaddaa laba ah niyaddana in la wanaajiyo niyadda maxaa wanaajinaya hadalkaa wanaajinaya dadku hadday maanta o dhan xumaan ka hadlaan oo uu sida wadaadkaasaan hadda sheegayo uu maanta oo dhan u dhoo soomaalidu waa wada mataqaana waa wada tuugo oo waa wada mataqaanaa waa dad wada xun waa dad mataqaanaa iswanjalaya qise waaxidha waxa waaye waa niyaddii dadkay ka jabinaysaa mataqaana ama uu ninka siyaasiga soo istaago oo uu yidhaahdo waddan ma haysano waana la haystaa waxaanahay dad dhintay dad tacbaanaan nahay dadkii niyaddaa ka jabay laakiin marka uu sida sheekh axmed oo kale uu gobaygaa wanaagsan noo sheego oo mataqaanaa culimmadu ay hadal fiican noo sheegaan oo siyaasiyiintu ay hadal fiican ka hadlaan waxaa shaki ah shaki ku jirin inuu ilaahayna subxaana wa tacaala uu noo raacayo taas ilahay wuxuu leeyahy fi lxadiidi alqudsiy nebigu wuxuu leeyahay ilahay wuxuu yihi ana cinda dhanni cabdii bii falyadunna bii cabdii maa shaa anigu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga malaysto addoonkaygu wuxuu rabaa iga malaysto suu iga malaystaa anigana aan kula dhaqmaya marka waa inaan maladeenna hagaajinaa kow labo aan hagaajinaa hadalkeenna hagaajinaa mataqaanaa dadka hadlaya ee dadka soo hor istaagaya saddex inaan ficilkeenna aan hagaajinaa oo aan tasaamux iyo isa saamixid waxaa shaki laheen inuu ilaahay sida uu nebi yuusuf uu meel sare u gaarsiiyey dhibaatadaas ay soo martay soomaalida inuu meel sare ilaahay gaarsiin doono ayna ka faa'iidaysan doonaan dhibkii soo maray ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo dadka hadalka fiican ku hadla niyadoodana ilaahay subxaana wa tacaala ku xiramta ilaahayna uu khayr badan nagu soo dejiyo annaga gaar ahaan soomaali iyo ummadda muslimiinta meel walba joogaan waxaa ka faa'iidaysan doona soomaalida dadka afrika ku nool oo dhan baa ka faa'iidaysan doona waxaa ka faa'iidaysan doona carabtaa ka faa'iidaysan doonta waxaa ka faa'iidaysan doona caalamka intiisa kale siay uga faa'iidaysteen waxaan tagnay mar magaalo oo ku taalo maraykanka oo la yidhaahdo Phoenix fi Arizona marka masaajidka jaamacadda ayaa waxaa imaamka ahaa yar soomaali ah wuxuuna qaatay shahaadada ugu sareysa ee dabigana uu qaatay marka khayr badan ayaa soomaalida usoo socda dadkaas oo dhan waxay markaa la sheekaysatid waxay tamaninayaan inay wax un ka qabtaan soomaaliya oo wax un qabtaan soomaaliya sida ay dhallinyarta meesha ku nool ee hadda arkayseen ay u tamanayaan waddankooda inay hagaajiyaan marka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu ma aragtay na hagaajiyo ilmaha noo hagaajiyo caruurta ilaahay noo hagaajiyo aan kulligeen mas-uuliyiin baan nahay aan jiilasha soo socdo say wax u gaari lahaayeen aan ka shaqeyno oo aanan ka shaqeynin sidii ay ma aragtay niyadooda aanan ka jabinin oon u sheegnay inuu ma aragtay waddankeenana fiicnaana doono fiicanna yahayn xaqiiqana waay ma aha waxaan been ka sheegay dhammaan ficlan ninkii soomaali dhex galay baa soomaali yaqaan ninkii soomaali dhex maray baa soomaali yaqaan mataqaanaa waxaan ka soo bilownay Hargeysa ilaa waxaan tagnay maxay aheeto raska meesha liboy safar dhulkaan soo marnay soomaali ninkii dhex maraa yaqaan kulligood waxaa waaye waa qayb walbaba qaybta kale kasii fiicanta marka waxaa loo baahan yahay inaan aan mataqaanaa aan niyadda dhisano oon maaragtay saasayna diintu noo sheegaysaa ma waxaan jabasheena kala soo baxeena ma waa waxay diintuna amrayso
ونا لهذاي إلهي متقانا إسكحرة نيديننا وناجية وح إلهي كده معذان أيام متقانا أيه ليسان نين باجرة بريجا ودن كنن الله خلني ما في عنو كشقيني لكن نين كاس نيدي يعني وحكلية هي ورم حاكس ودون تمشان وهم كده هر ما شوال ورفات سين ورسيد ترفدت كواش قيستوا في عين ورديبات شقف في عنو هيستوا وزارد وزارده ودن كانوا كشقيان باورك باورك وروح النووتة ضدك كلا أو شقذ كلا عقير باور في عنا وتان ونيكا وعباهست مرك هذا على فريستي أدي وني يدك هذا مثلا كعيسان كاس مرك الدمبة وكق عروتي سكر ري ودنك مجالة تولوجي وكوهين كروي لعكت أو تطلع السجى سد حلاب وكل عق بدنيا الماضي يرودي وعبرتان أو نول في عن كنول نيدحون نيكي مرك الدمبة وكوهين ودنك وكحي بادي مركي دنبه جركيسه وحا استاغي ديقه استاغي ودنت نك الله ونحرست ودن كانوا سغتك مركي دنبه لان انت هداد ما تو دحمان كليس او ما تو دنبه ادم بالاه حقيسه ادم خير كرجينين ما تقانا دد كلنا وانا قانا او نيدود فيعند ايغي ما انت فيعن عرورتود شقاله فيعن نقدين مسمن سبب فيعن هيستان دقالهود فيعن وجهود فيعن هي الى هدا انت تن كو ارغنا ميل كلمه مركه ولا ليال aan is hagaajino aan wadankeena iyo meeshaan ku noolnahay iyo caalamka islaamka khayraan u rajeyno anagana khayr u rajeyno ilaahay waxaan ka rajeynayaa dadkaas wanaagsan naga dhigo caalamkana dadka khayrka u horseeda ilaahay naga dhigo wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu sallallahu alayhi wa sallam